safari iyo xaaji baalbaal iyo cali sugule waxaa caawayto nagu soo biiray nala jooga isaguna maxamed cali cusmaan oo ku magac dheer maxamed laashin ee banaadir isagu xaggeeda nagala jooga haddaba su-aashaydii hore ii taagan ee dumarkii sheekada reebay yaa ugu caansanaa maxayse sheekada kula baxeen maxamed xaaji xuseen waxay ila tahay dumarkaas caruurnimadkiina kuwa u caansan waa la maqli jiray haatanna sheekadoodii weli waa socotaaye araweelo iyadu qudinka horey ahayd ee weyn dahabageeraadana waa jirtay iyadana oo waa la sheegi jiray geelana waa la sheegi jiray ina ayadeedii aanan haatan xusuusnayn geelu kuwaasaa ugu sii magac dheeraha axada gabay xaggana iyadana bari baa lagu sheegi jiray xaggan bari baa lagu sheegi jiray bal kuwa caawa hala taataabto oo waxaa laga sheego waxaana ila quman waa kala curadsan yihiine bal araweelaha laga bilaabo sheekh caawa cabdullah araweelo xaalkeeda soomaali horta aad bay ugu faafsan tahay meela sheekeeda laga haynina ma jirto ma jirtay horta araweelo araweelo way jirtay wadamaha soomaaliya kolba meel baa la odhan jiray meesha iyaa waxaa loo yaqaan halkaasi araweelo fadhii jirtay araweelo iyo waxaa isku saban ahaa odabiiqe araweelo iyo odabiiqe isku saban ahaa odabiiqe wuxuu ahaa ninkii haween kolkii naagihii kolkii raggii oo dhan xiniyaha ka siibtay ninkii ay haweenku godka ku qarsadeenee la talin jiray markaa waxay odhan jirtay intaanan sheekada u galin sheekh caaq cabdullaahi waxaad noo caddaysaa araweelo waxyaalaha xaqiijinhaya rumaynhaya inay jiri jirtay xaggey ku noolaan jirtay qabuurteedii ma jirtaa dad ka farcamay ama ay ka dhalatay oo jiraa ma jiraan sideed ku xaqiijinaysaa inay jirto ninka odabiiqa la yidhaha isaga wax ka farcamay way jiraan baa la yidhi araweelase dadkeedii wiilkiinay lahayd horta wiilkii gabadh buu dhalay gabadhay ayay u tahay iyaa noolayd gabadheedii baa wiil dhashay wax tafiirteeda wiilkii kolkii iyada goob markii dambe sababta ay ku dhibatay u sameeyey oy ayay u ahayd yaa tafiirteeda ugu dambeeyey uma odaa maya mid kale oo ode uu awowiye wuxuu ahaa mooye horta aniguna inta aan sheekh caaqib ku kabee araweelo shuqulkeeda waa laysku khilaafsan yahay sheekooyinkeeda waa laysku khilaafsan yahay dad waxaa qaba ajnebi ka soo cilmi bartay inayan soomaaliba ahayn araweelo oo qaaruumo hore oo arladeenna yimid ay ka hadhay waxaase dadkaa u googoyn nin kastaba ha ahaatee ama soomaali bay u dhalatay oo sheeko dhallaantanadii hore yaa run ah oo waa ina maayo oo haramaayo hartaa la yidhaahay biyuhu ku jiraan ninkii lahaa ilmihiisii weeye ama way soomaaliyowdayoo isagay u dhaqantay waddankeenna inay tawalliday soomaalida naag dadkii joogi jiree madaxda noqday inay ka mid tahay oo ay soomaali iyadu la mucaamili jirtay iyada waxaa xaqiijin haya ninkii iyada gadaal sababay ee sangayowga ay dhufaani jirtay iyo haweenkaa caaqib sheegahayo la talin jiray ee xabaalana uu ahaa habeenkii ka qaadan jireen ra'yiga tashiga ka qaadan jireene warsaa yeela odhan jiree oda ahaa ee ina biiqa ahaa yaa reeraheenna ah oo joogo oon fogeynba oon soomaalida sii fogba ahayn oo dhashiisii muqdisho laga heli oo hargeysa laga heli oo jigjiga laga heli oo adari laga heli oo dhagaxbuur laga heli oo waddankeenna laandheero ku ahoo rusuuqay ninkaa oda ah ee ina biiqa ah ee lixda ilmo biiqa ah ka mid ah ninkii sababay ee ay yidhi gobtaa god uga qodo oo u kashkaasha hantaq baa la yidhaahdaa godkaa magiciisa hantaq u qodan oo u kashkaasha oo masallo u dhiga oo usii hagaajiyo shirka diyaariya oo kulkay fariska ka degtay ay ku fadhiisato ee hantaqa ay ku dhacdo hadday alla hoogay tiraana war waa naagina gumaysatay jamaalka ka badiy oo dhagaxa la dhaca hadday alla talla ay tiraana war xiniin baa ku qarsoone ha laga soo saaro yidhi yaa joogo oo inay jirto iyadu waa xaqiiqa inay waddankeenna xukumi jirtayna waa xaqiiqa
ninkii sababay inuu soomaali yahay oo joogana waa xaqiiqo caruurtiisi bay nala fadhida. Aniguna aan mid ku kaabo maxamed, sida anigu aan maqlay halkaa uu ka yidhi arweelo dad dhulka ajnabiga inaga yimi shiiyaha inaga yimi baa yidhi may ahayn soomaali. Anigu sida isoo gaadhay waxaa ii cad inay arweelo soomaali ahayd, magaceedana intaanay boqornimada qaadan waxaaba la odhan jiray baan anigu maqlay, Mareero. Marba haddii inantii Mareero la odhan jirayba arweelo la odhan jiray, ay Mareero magaceedu ahaa waxay caddaynaysaa inayna soomaali tahay. Mareerogeedkeedadhulkasomaliwaxaa loo bixiya haweenka soomaalide iyadoo Mareero ah oo inan iska aba layidhi ayaa inanay iyada walaal yihiin iyo idow ahayd amuuyi oo iyada ka weyn ayaa waxaa layidhi fikraddan ay ku shaqaysay arweelo keentay. Dabeedna waxaa layidhi way wada sheekaysateen oo na ragga horta muxuu inaga hawsha inoogu dira ee inagu ubadkaa inuu xambaarayna ee inagu aynu aryaa u raacayna ee u lisayna ee u rabayna ee u dhisayna shir degdeg hon bay qaateen baali. Markaasay tiri maxaynu samaynaa, waxaynu yeeli karaa bal aynu ragga u shiro oo waxaanay iyagu haddayn nahano waxaa idiin samayn mayno ay dhammaantood inugu hogaansamayaan baa jira. Oo waa maxay naag walba aynu ahna ninkaaga diid ilaa waxa aynu doonaynaa inoo yeelan oo waxaas waa maxay haynoo dambeeya tii kale odhanaysa. Arrintii bay faafiyeen maalba. Markaasaa degmadegmadii maaratay markaa beeshii wada taalay degmadii ilaa arrintii la wada faafiyey ilaa raggii ay isugu yimaadeen geedkii yidhaahdeen war maxaa dhacay bal warran war balaayan ahayna tusay maxaa aragteen war xilihii baana diidan oo maxay leeyihiin waxaanu doonaynaa ilaa noo yeeshaan haddaanu haweenkii nahay idin yeelimayn. Arrintii baa faaftay baa leeyihi. Markaasaa raggii yidhi war wuxuu waa dumar oo ilaa waa haweene macna ma laha aynu ilaahna waxaa doonaysaa maanu idin yeelinayo waxay waxaa doonaysa show Mareero oo arweelo imika loo yaqaano iyo inantii la taliyaheed ahayd ee iddadeed ahayd ama walaasheed ahayd waxay dhisteen in ayaga laga mas-uuliyaddii la saaro xilkiiyo madax laga dhigo. maxaa doonaysaa in madaxnimada la siiyo dunida dumarka oo madaxnimada doonaysa waa maxay hanoloo boqro gabadha la yidhaha Mareero. Horta markii hore Mareero saasay ku heshay xilka iyo madaxnimada waa sida anigii soo gaadhay. dabeeta Mareero maayo arweela markii la yidhi waar waa haweeno dee waxba xijin karin ma ise bal aynu sidaa iska yeelloonaa bal lahaagan la yeel oo dee haweenkaygii noqda sidaa doonaysa maan idin yeelinay. Mareero markii la caleyna saaray ayuunbay Mareero dee arrintiisii korsatayo qofkii wax garadaba ay wax weydiiso hindise aanay iyadu lahayn bay ku shaqayn jirtay Mareero. iyada ma la qabay markaa maya arweelo oo soomaali ah oo reerkii meel deganba tu eega lagu mithaaliyo lena adigu arweelaa teeka reerka harugin ay reerkii walba joogto oo qoyskii gabdha badanba midi booskii arweelo fadhido sidii u talin hayso oo hooyadeed ku kula kaftanto arweelo weeye taasi oo soomaali ah ku wada arrinta oo ku gal oo xaqiiqo oo jirta. Horta arweelo magacii sidee buu ku yimid? Waxaa jira naagaha boqorada ah haddaba haddadaas baa adduunka jira ama jiri jiray magaca iyaga habartooda ay ku dhashay maaha iyo aabahooda ay ula baxeene inay magac kale markii boqortooyada la saaro la baxdo. Magaca arweelaha Tolow ma halkaasoo kale ka raacay oo magaca arweelaha kula baxday mise si kale ku yimid? Halkaasuu ka raacado wakaa Cali Sugule sheegahay oo waa Mareero maaye arrin weelo weeye macnuhu arrinta tii weelaysee qabatay weeye inay soomaali tahayda layskuma hayo anigu markhaati karaan u haya oo maalinkaa maanta ah iminkada aynu joogno ay dumarka soomaalida ihi dabeecaddooda ku beeran maxay tahay waxa halkudheg u ahaa naa wixii aad doonaysaan dumarow diiday dhaha hadda waa waxa iigu doonayaan diiday dhaha maalinkaa maantaaba haddaa guryaha tagtaan haweenka soomaalida wixii ay doonayaanba haddaad imika shay wanaagsan cusub soo iibisaa tiraaho kana waa cadiib leyo dee dukaankaasa ka soo iibiye waakaa jeclay waakay jeclay hadda dooni may may wax waa wixii inaga daawayo mays markaa inay arweelo soomaali ahayd oo dhaqankeedii iyo hidaheedii ku beeranay dumarka soomaalida maalinkan maanta waa inu ka garanayn ballankeediina ay hayaan weli waxay ahayd xaalkeedu ninkaa maaya ninka la yidhaa arrimagalo maayay ahayd ninkaasina arrinku kulkii hore hayn jiray oo nin ugaasa yuu ahaa wuxuu lahaayee shuqulkan ay ku qabatay marka dambe ay dadka ku cabiidsanaysay ay badan oo fara badan oo kun ah yuu ka dhintay oo isaga gaarka ka hayn jiray uu maalinkii la arkaba 10 neef oo geeriyo u leyn jiray ayadaasi ma fadhiisan jirin waddanka oo dhan bay ku soo wareegayeen wixii ay raad meeshay ku arkaan iyo soo dhulgooyn jireen marka kolkii dambe iyada ushii loo dhiibay iyo sidii maayihii oo kale gaarka uga qabteen
أدوشي لو نيوي دالا بغريب هو وضع تاسر وضع مركا أول الدلاء مركي ورق كل كي ورق أمركا دايك فقبة حنية كيو قريسي وعلى قارب قدن لهاي واحد فرصبة دا كوك هنطي حو قاس عين كاسير هاد معنا مركا واحد كردر دارت هواك الساعة على سول الشيغيو وحلا واحد دوني سان تيدي دا واحد كمير هاي ورنجرتي رقع عيدن كيسر يسوك هنا ألف كيسنا أكرا قرية يا كميدة هيد واحا كميدة هيد نرقع عد قيريريو عانا حور لمنها تصينا واحي أولان جيرتي انتي ميل بان أهو أنجير لهين دي اكريرك دي جيسو سوا أوضا سنجي يوغي أحرياك قويسي ميشن أوضي كمير دوية محادي نود دي جيسي كوكا لغيرا فطر ركتيلي يا ريركا نقدر أولان جيرتي يا روكا سمين روكا سمين فطرتيلي مركي اي تري رقا ايو درتي كرمضا اي تري واحان دون هيا ان دي قانس الرولات وكلتا ان لا سمينيو يا شيكا تساسا هيدا هيد محايد وحي الوچان قوين هيا او دا اللو تقو اقر صونا دو وحو يولي واحد تداهين وحل لقود لريو انكو سوقيا سنن نوديب أنا أشيد دوني ها. وحلقو ديريريو. مركي تاسل الله وريرتي. يعني واحد ترين تي أور أن كبد يهريه مدن الله ينو ديبتي رجي سنجي يوجي. كريركو صار هذا بيتر. كريركو غرار غرور. بحال يرو كوس كوسان أو. بحال يرو مدعاه. نرتاي كم بحال كرير بحال يرو. سووا وير لو بشو بينو وحبل لو. وير لا الله قا. كريركو صار هذا. أو كريركو صار هذا. أو كينا أونو هريه مدن الله ين. يعني تي كوس صار هذا. أور عدا يسمع كوس صار هذا. هذا غري باريسا. وأتغنى محايا لابيلي واحد يشين ميل لوبا كوكال كالسيا لوبا كي انشربانا نور انشربانا لوبا يقول كوكال كشوي سكوكي يقول بريغا هورتا ايدو حلكن اي هيستي اما بقورتويدان اي هيستي بريغا ددكو استيربي جيردو وحال حلاله جيري وليس الحل جيري ماركا ايدو سيداي كو باادو وحي كاستي اي كينتي ددكا ديباتا كو اه اي استراحه ددكو تاسو وا ددكو عدالس لا غران مايبا وا لا سو هيلا اونتا لا باادو ماركا ماركي دنباي وحي مربا او سي جيربيسي وحا وحي كاسي ادق او كاسي درن وحي باريسي عيد ميشا كا اريمينيس الا اي هيشاي ayadoo aan ninkii arag aqoona magciisa ayay tiri meesha ayaa yiri oday kama arrimin shoo ninka meesha ka arrimin yaabo oday biiq saasi ku ogaatay in oday biiq meesha ka arrimin marka waxa kamid ahay oran jirtaa haweenka korba kolba laba isku dir jirtay oran jirtay soo mara wadanka soo dhaxmara ilaalo ilaalo laba haween ilaalo u dirtay idinku rahays aaminina bay tiri idinka labadiin wax kalena aaminina duurka soo socday ugu soo noqday سلاو الصعبان يلي بحق صباحي من جيت بيفوشي من جيت كهوستي سينتي قد يركا قضطي إيا أولا يستولي ركتي لباحي بسوء سور هادي نيجي إسا سودل تاقيو تي جيت كوركو جوكتي يوكورو نوري تيبا هذا شو واحد تيري انتا دانيك كوري سو ايجي خوصتا لناك باكو جرتا تي اسكما آمو السنة إلا هيس أميني نباي تيري لم أحد يقول شيء سويت لين تكور ليه حكوا أصقاضي. فقط في الرياض أونا. قصة رأيك هسه كجرتي. هلا اللي تاسوا حي لم ذهاي. ها. سلانت أنت سلادة اللي بره يقول لي يرسده أتوك فتح هذا آخر يوم مرنا سلادة هكوا هذلي. قرقي اللي صقر على يرهد هد أتري ورسلات بان كجرا. إيه واحد يرزقه. السلام عليكم السلام عليكم اي ترى لي انه واه كسيده اي ترى ما حتى انا ما حاندي وا جوغان الا انت تكوني وما توكتي هاتنا الله كا اقبل علي marka deed raga soomaalida heena niki qofkii saa maxamed haaji xuseen sheegay ka yaado oo dhan ayaa ku soo qaban jiray arinka wuxuu yiri nin baan naagtiisi wuxuu ku yiri mimeenada ahayd ee kulku in badan haystay oo u dadaalay ayuu ni Soomaali u ahaayo
يوكف جاء مركي دنبي وحبا إيمانا ترمبيت في وليقاد وحويري ناكتان دوي إيري أنا مبرنب دي شيدة إن ملب كسيدة الدولة ديت وقد دالة يي دون تشالك ناكتان كوكوري سيد درمال درمان آدة ومبادن بابو رب غلاء تدتي وادوي الرويلة دولكي كهري داعد لغا واي نين أن دمر هامنين أنا كاقا صدقة يبور كما قولي محمد وحب كتري شكذا الرويلة مركع واحد تري أول دير وعيرك سمدن قارته وقايسران عن كتكو بلولكنا سلك كواهي سنسيو سيدي قانس الروابات دي واحد ليري ميت انت اللي اتبي وضبقا واحد ليري ورمحي كلوتا ساس مانتيك انت حجداسي وحو يري واحد تري هذا اوشي عن كتشان قويل لهين نو نسيه ولا كرينا اوشي مركي تونتي واحد تري ريركا رارا او بريتو راتيجي فريستانا اورتانا يان يان لدجين راتيجي فريستانا waxaan rabaa inaan kicin ina ila aan arko gudhiisa odobiga sidaas aad jirtaa la yeeana la soo waxay leedahay ritu qor nim qori ritu ku jiro wadaali doona markaas wuxuu waxa la yir sidee baan yeela qoromadii markay u tageen markaas yuu ruuxad yeeshaan waxaad iga daydaan awrta ratu guumisa oo labada dhagood go'an naaf dhalad ahay asagu farisan ma hayo ratu guumisa la saaray arawel maalintaasay ku dafleed aragtii faristaba kaga samirtay markaasna waxay oran jirtay halay tooba todobaadkiiba marka waxayna tiri wafad weyna waahay ninka i tooba oon mataana uf oran ila feed baan siinaya qaalinta ila feed la yiraahdo geela ka tabracaaran nimba maalintii dambaysu u toobahay haddii ufna waa tere banay iyo wuxuu yiri arweelo la gooyay ufna la oran waa wadaayna fayd filler baa maqan bay tiri ilaanki ayada la xasan buu yiri ufti ayada la xasan buu yiri wadaayna fayd filler baa maqan bay tiri arweelo adigu sheekada arweelo way farabadnayd arweelo kaba hadii aan dhulka aragno waxyaabo badan la isku hayaa jiray oo lagu kala gidsan yahay meelo taalooyin la hoobuuran la dhigdhigay oo qofkii aad aragtay kuma yaama arweela ku aasan ama arweela degelaan jirtay ayada wax ma iska weydiinaad waxaan malaynayaa inaanan ka gaarin waasa la yiraahdaa taalati riyaadyadu iyaday ku yimaadeen oo waxayba yiraahdaan dumarka ayaa xasuus ay iyada ku xasuusanhayaan u dhisay markii u horreysay dadna waxay yiraahdaan qabrigii lagu xabaalay baa saas ahaa markaasaa buur oo dhan laga taagay ha yeeshee barnaamijka waxay ilatay inaanu ku xirnaa sheekada arweela reebtay